qof Soomaali oo dhalinyaro oo akadeemiga oo shaqo la'aan ma dhici doonto aniga kula hadlaa hadda paajan ahay shahaado jaamacadeed oo siyaasadaan haysta xaqiiqan yani ciidanka inaan soo galo hay'adda nabad sugida aan ku soo biiro xeertahay yani aqoonta abarta siyaasad way ma ahan inaan xisaabi iyo computer meel kale aan ka shaqeeyo priority-ga koowaad waxaan leeyahay in qaranka amnigiisa lagu dadaalo cadawgan qawaarinta laga adkaado soo dhawaada daawadayaal waxaan ku sugannahay jiidada deegaanka Wardhuumale ee gobolka Hiiraan halkan waxaan kula kulanay mid ka mid ah saraakiisha ciidamada ee ku jira furintani hadii arki jirteen askari iska caadi ah oo aan waxba baranin ninkan waxaa lagu magacaabaa Fahad Xuriye waa sarkaal ka tirsan ciidamada qaranka sidoo kale waa badge aqoontiisu oo heer jaamacadeed waxaan doonayaa inaan Fahad bal weydiiyo sababta ku kalliftay in maanta uu soo galo furintan aadka u fog ee deegaankan Wardhuumale oo qawaarijta Al-Shabaab uu ku baxsado Fahad soo dhawow ku soo dhawow warbaahinta qaranka Soomaaliyeed bal waxaad faahfaahin iga siisaa xaaladda aad ku dareemayso adigoo ah nin aqoonyahan ah jaamacad dhameeyay in maanta askari aad tahay oo furintan duurka ah oo 89 kilomitir aan kasoo socanay Gurceel aan kugu imid amaasanta harto hore liban lagu cadoo ku salaamaya adiga dhammaan daawadayaasha telefishinka qaranka waxaad ku salaamayaa salaanta islaamka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu salaanka bacdi waxaan joognaa deegaanka Wardhuumale oo 90 kilomitir u jira degmada Gurcayl ee gobolka Galgaduud saaka ayaan soo gaarnay waxaa joog halkan oo aan ku soo gaarnay xildhibaano ka tirsan federaalka xildhibaano ka tirsan maamul goboleedka Galmudug iyo Hirshabeelle saraakiil ciidan iyo dhammaan dadka deegaanka ee dib xoreynta waxaa jooga xildhibaano ka soo jeeda Hiiraan iyo kuwa ka soo jeeda Galmudug oo ku midoobay in ay la dagaalamaan cadawga qawaarijta ummadda Soomaaliyeed banaysta dhiigga shacabka marka heshiis ayaa meeshan ka jira oo ay wadaagayaan beelo sida ayaa maanta ku soo gaarnay inaan kormeero xaaladda guud ee ciidanka furmahan jooga marka waxaan rabaa inaan fariin u diro dadka shacabka ah waxaan ugu baaqayaa marka ugu horreysa inay jaraan heeryada cabsida oo ay jaraan xariga cabsida shacabka Soomaaliyeed waxaan fariin ah u dirayaa in ay jaraan cabsidaas haddii aysan jiri karinna waxaan ka codsanaynaa shacabka Soomaaliyeed ee deegaamadan hadda dib loo xurayn doono jooga inaysan shabaab la wadaagin ribootka ciidanka qaranka halkay soo marayaan oo aysan fariin la wadaagin haddii aysan iyaga fariin nooga keenaynin argagixisada waa in iyagu aysan fariinteena ciidanka hujuumka ah ee qawaarijta ku socda aysan shacabku aysan u gudbin Fahad waxaad tahay nin aqoonyahan ah waxaad ku qanacday inaad qorato ciidanka qaranka hadda waxaad ku socotaan howlgal ilaa Ceelbuur iyo Galhariir ayaa lagu wajahan yahay bal ka waran dareenkaaga maanta haddii aad tegi laheyd deegaanadii Ceelbuur iyo Galhariiri oo xor ah liba waa maasan tahay adigoo warbaahinta qaranka mar labaad oo maasantihiin xaqiiqan maanta meesha aan joogo ana xildhibaanka federaalka igu matala hope 051 xuseen dhegweynaha ila joogo oo xildhibaanka aan imatala aniga waa joogaa reer ahaan kama maqnayn meesha inaan Ceelbuur tagnana diyaara u nahay waa meeshii aan kasoo jeedno dad badan oo kasoo jeeda halkaasna way joogaan oo xildhibaano iyo saraakiil leh beelaha dega Galgaduud bari marka fariinta aan aniga ku adkeynaya shacabka Soomaaliyeed waxaa waaye cabsida ha la jaro ha la soo gudbiyo ribootka qawaarijta halkay soo marayaan la soo wadaaga ciidamada qaranka ha baqina xaaqinka iyo dhulka mar walba xaaqinka dhamaada dibaa loo soo gada xaaqinka dhulka mar walba wuu joogayaa oo xaaladiisu waa iska caadi oo dabiici waa natural waa ilaaha dhulkan dhigay xaaqinkana mar walba wax gacan ku samayso dhammaanaya waa shabaab waa gacan ku samays shisheeya soo sameeyey qolo carabaha loo soo dhex maray waa la sameeyey ma yaqaana mabda'a iyo fariinta iyo wuxuu u ximbaarsan wuxuu isu dilay ma yaqaan waxaa jira dhalinyaro asaaga ah waxbartay shaqo la'aan ah waddanka shaqo la'aan ku ah maxay taa fariinta u direyso maanta adiga waxaad ku qanacsan tahay inaad tahay askari inaad furinta ku jirto inaad dalkaaga qawaarij ka xoreynayso dhalinyarada aan waxba haynin oo shaqo la'aanta ah walaa horta dhalinyarada hal mid idin sheega shaqada waxaa laga baxa marka qawaarijta la soo afjaro oo dalku yeelanaya nimcadiisa in la soo saaro oo dalku uu yeelanayaa shaqo abuur oo imaanaya oo ay sheeyuhu wadamada caadiga ah ay horumaray wadamadan carabta inay yimaadaan inay maal gelinayaan anda qof Soomaali oo dhalinyaro oo akadeemiga oo shaqo la'aan ma dhici doonto aniga kula hadlaa hadda paajan ahay shahaado jaamacadeed oo siyaasadaan haysta
حقيقة يعني إذا كنا صاقل وهذا نبص جدا أن كسر بيروح هاي يعني أقانت أبرت سياسة ضوي ما أهان إنا عن حسابي كمبيوتر ملك العكش قي بريار تيجوا هذا حن لهاي إن قرنك أمني جيس اللي جد دالو عدو عن قواري تلاقات كذا مد الله بعد نوا إن مركز دم حسلون الوسط طبعا اللي بعد فهذا وقت أيام ما صنت هاي هل جن كأنه جلست أيام كورة تينا يا إن شاء الله ماشان فرنت عن فرن كف أما قدام بس قواري لوس أفترنا إن أكو كلنا أيام كورة تينا يا صاحب جلست وهو ها فهد حورية أو كم إذا سركيش عيدن كهذا نوصل ده سردون كقرن كصوماليات وحن أكو كلنا دجان كورب لو ملا أو هاستج دجمة محاس الجبل كهيران هل كان وحا كتيرة أما عن أول نمد عيدن كحوجة ودن صوماليا سيدو كلا ديغان كان هدي عن حقتي سيدين راعيو شن إيه طبان سانا كهار أي عيدامة دي أهل السنة والجماعة كحوريان قواريكتا وحي انتا سيكدن بيانا كما إيسان صوال لعبان لكن ديغان نادا كوحيقا سيدو وبحو أي قواريكتو وليكو دنبايسا ومالمها صوص عودة لرتيني إن لغا سارادو ألاه ودلو قلادو